تقول كل هذا اللي بتقول يا عارف مال حق يتشو ويدين ومد عن تحت حق يتشو ويدين ومد شغل حق يتشو ويدين ومد دجال حق يتشو ويدين تدخلوا اللي فيه سمات وجوه ورين هو حس هو قال أنا خلاف ذكر كده حيا حلبان أحمد نور يوسف جروتشي أو كم إذا مدن ياشا كلها وكل هذا سمال لان وقيبك كم إذا وفدين كلها الله يحرم تقولها بارلما كسمال لان أيك الله حالة جود دلكا يسقصي لو كلنا فرين ودري حكومة سومال لان يسدوا كلاس حاولت معارض كسومال لان لابد يكون يسقال كي هذا المركز لما تبغوا تلوجا بوه بخين واجا صدق هذا الشلا ما تبغوا وين سياسيين تسومال لان كلام مدح وينا قدومي أحس مشرح أحس بجوتني إيه قدومي أحس بجوت بس كل لعبة هاي وا معارض كي كسوت شيء مدح وينا خياله خيال لان لعبوها ما أنت وما تبغوا ما فردوه إيه هو كرنا إياه حلوك خلاف لي هاي سدوا حلو حليو وما تو وما فرده إنه يكون الشيء كري وين ترى سد مدحوينا مدحوينا يا شيء خرا أو تخصم رنا وحوين خمر قبل مدحوينا يا شيء صوص عدنا وح معطي ساك قبل ما يان سد أدرى ترى سدني كيف يجي دبا وما ولا سياسي تواوين لبوك لما ولي إنه ما ولا ده ذاك الشيء وين أو تدخل ما تمشي صور ورو waxaan la yeeyay dadkan idin ma qalanto dadkan ma qabato anagu waxaan u nahay wakiiladu umada soo dooratay waxaan ka warhaynaa xaaladooda waxaan ka warhaynaa duruufaha dadka haysta waxaan u nahay dad xogogaala oo dadkan noloshiisa dabtaag waxaan leelahay gudoomiyeyaasha iyo mashruucinta saddexda xisb haysu yimaadaan hawada hadlaan arimaha ka dhaxay meel ay soo dhigaan ummada ya ummadu u dhibtoonin khilaafka iyaga ka dhaxaya 1997kii berigii laga soo baxay dagaalkii sokeeye ayaa Allah u naxristay abwaankii weynaa loola jiray Yuusuf Aadan Xuseen Alaale ayaa wuxuu u dhigay ruwaad loola jiray heerkan dalidda ruwaadta waxa laga dhigay madaxtooyada adankii madaxweyne ciyaal iyo madaxriyaal ku xigeena ee la dhaarinayay waxaan anagu maanta leelahay aqalka rogobaad sidaa haddana rogobaad sidaa ay hadda reer kubad degay xaqan ku raaciya war siyaasiyiine haddii reerkii degaynin xaqan dadku u raaciya war waxaan u dhulay reerkii dalalka jiya oo dadka waxa yaree u haystay dabadgelyada tartii uga warwarni hawo soo darna kol haddana dabadgelyada caafimaad xaqiijin weydeen oo mid cunto xaqiijin weydeen oo mid shaqo xaqiijin weydeen oo mid deegaan xaqiijin weydeen dadku yuu la fiisa maanta uga warwarin in wuxu soo gaaray khilaaf dhinkii ka dhaxaya madaxweynu sidoo maalintii dhawaad fadhigaa labada golo ka sheegay wuxuu sheegay in wada hadal ay ku dhamaan doonaan khilaafka doorashooyinka ka taagani waxa uu leeyahay madaxweynu taag kaga dhabeen la saddexda gudoomiye labada gudoomiye iyo mashruucinta xisbiyadana uu yeero ummadu maanta ummadu u qaadan karto saddexdii naale saaxiibka ee iskaranaya ee telefoonada kala haysta ee mid waliba ka gala telefoonkiisa yaqaano khilaaf ka dhaxaya in dhibaato ka soo gadho dadku maanta abaar buu ku jiraa wasaarad buu ku jiraa dhaqaale xun buu ku jiraa warwar buu ku jiraa lafiisi buu dhibay waxaanu idin leenahay ilaahay ka yaabo ummadda hadda wax kale aydaan u qaban karin ha uga sii darina arrimihiinana wada hadal ku dhamaysta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت أنا اللي كان كتير. بعد صار هذا الخيجة. وحاس الدكتور رجال قليل مايو. معارض الدكتور رجال قليل مايو. وعن تاجنا هاي اللي كاري تاجنا. كل يلا سقال بقول يلا بيستي تكيو لها. هولار تاي تاكا حفظتي. ولي بيه فيك كاري. هجر لاوي قليل بوكا. تاريخ راه وحلم من. قرر وحلم دونا بيرجي سمال لو حاس كتيرين. يا مدح وين كاها. يا معارض كاها. يا بارلمان كاها أنا وطال ما أنت سومال لين بارلمان كاها وحلا هاي صدق لا حسبي أرمي لها كيس يان تدخلي ورور يو البهار قليلين بما عبد الرحمن إبراهيم تلفيش يكو سومالي كيبا رقيسة تريد بتقل يدعى ترتي يوغا ورورني هاو رسو ترنا كل حتى اللي بتقل يا عافي مال حق يتشو ويدين ومد عنتي حق يتشو ويدين ومد شغا حق يتشو ويدين
oo mid deegaan xaqiijin weydeen dadku yuu la fiis samanta ugu warwarin in wuxuu soo gaaray khilaafadkeeda ka dhaxaya xildhibaan axmed nuur yuusuf gruuche oo kamid mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo qayb ka mid ah wafdiyeenka kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka isagoo sidoo kalena fariin u diray xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka Soomaaliland labada kun iyo sagaalka haddana markay dhamaatay waa tilooga buuq baxayeen waaga saddexda jilaa ee maanta ugu waaweyn siyaasiyiinta Soomaaliland ee kala madaxweynaha guddoomiyaha musharaxa xisbiga wadani iyo guddoomiyaha xisbiga wadani isku dhinac bay ahaayeen waa mucaaradkii ka soo jeeday madaxweyne Riyaale Riyaale la dhacbooha maanta ummadu uguma fadhido iyagoo garanaya xanuunka khilaafku leeyahay iyo sida wax loo xalliyo ummadu uguma fadhido inay ku heshiin kari waayaan doorashada madaxweynaha madaxweynayaashii hore ee waddanka soo marayna wax weyn kama qaban madaxweynayaasha soo socdaana wax mucjisaa ka qaban maayaan sidaa darteed doorashadani gebigeeduba waa maaweelo siyaasiyiinta waaweyn lagu kala maaweeliyo inay maaweeladooda ka heshiin waayaan oo dadku maanta lafihii soo warwaro waxaan leeyahay idin kale idinma qalanto dadkana ma qabato annagu waxaan u nahay wakiilada ummadani soo dooratay waxaanu ka warhaynaa xaaladooda waxaanu ka warhaynaa duruufaha dadka haysta waxaanu nahay dad xoogagaala oo dadka noloshiisa dabtaawg waxaanu leenahay guddoomiyeyaasha iyo musharciinta saddexda xisbi haysu yimaadaan ha wada hadlaan arrimaha ka dhexeeyana meel haysa dhigaan oo ummadda yaa ummaddu u dhibtoonin khilaafka iyaga ka dhexeeya kun iyo sagaal boqol iyo toddoba iyo sagaashankii berigii laga soo baxay dagaalkii sokeeye ayaa allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee loolan jiray yuusuf aadan xuseen allaale ayaa wuxuu dhigay ruwaad loolan jiray reerkan daalidaja ruwaadda waxaa laga dhigay madaxtooyada habeenkii madaxweyne cigaal iyo madaxriyaalo ku xigeena la dhaarinayay waxaanu anaguna maanta leelahay aqalka rogo baad sidaa haddana rogo baad sidaaye haddaan reer kuma degayn xaggan ku raacaya waar siyaasiyiine haddii aan reerkani degaynin xaggee dadku idin raacaya war waxaanu idin leenahay reerkan daalidajiya oo dadka waxaa yaree u haystae nabadgelyada ah tartin yuu uga warwarini ha uga soo darina kol haddaan nabadgelyo caafimaad xaqiijin weydeen oo mid cunto xaqiijin weydeen oo mid shaqo xaqiijin weydeen oo mid deegaan xaqiijin weydeen dadku yuu lafihiisa maanta uga warwarin in wuxuu soo gaaray khilaafadkeeda ka dhaxaya madaxweynuhu siduu maalintii dhaweyd fadhigaa labada golo ka sheegay wuxuu sheegay inuu wadahadal ay ku dhammaan doonaan khilaafka doorashooyinka ka taagani waxaanu leenahay madaxweyne taa kaga dhabe saddexda labada guddoomiye iyo musharciinta xisbiyadana u yeedho ummaddu maanta uma dul qaadan karto saddexdii naalee saaxiibkaa ee iskaranaya ee telefoonada kala haysta ee mid waliba ka kala telefoonkiisa yaqaano khilaaf ka dhexeeya in dhibaato ka soo gadho dadku maanta abaar buu ku jiraa bisaarad buu ku jiraa dhaqaale xun buu ku jiraa warwar buu ku jiraa lafihiisii buu dhibay waxaanu idin leenahay ilaahay ka yaabo ummadda hadda wax kale aydaan u qaban karayn ha uga sii darina arrimihiinana wada hadal ku dhammaysta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaana halkaa ka tegin baanta halu hadalkayga waxaa sidna ku raali gelin maayo mucaaridna ku raali gelin maayo waxaan taaganahay halkii gaariga taagnaa kun iyo laba sagaal boqol iyo laba iyo sideetankii uu lahaa hawlaarta intaan ka hafiftay weliba hifiga gaadhay hagarlaawey geli buugga taariikhda aan u halmaamin goorna waxaa loolan doonaa berigii Soomaaliland waxaasi ka jireen yaa madaxweyne ka ahaa yaa mucaarid ka ahaa yaa baarlamaan ka ahaa anigu haddaan maanta Soomaaliland baarlamaan ka ahaa waxaan leeyahay saddexda xisbi arrimahooda ha ka heshiiyeen dadkana iyo warwariyo walbahaar gelinin abdiraxmaan ibraahim telefishan ka soomaali kiba hargeysa nabadgelyada ah tartin yuu uga warwarini ha uga soo darina kol haddaan nabadgelyo caafimaad xaqiijin weydeen oo mid cunto xaqiijin weydeen oo mid shaqo xaqiijin weydeen oo mid deegaan xaqiijin weydeen dadku yuu lafihiisa maanta uga warwarin in wuxuu soo gaaray khilaafadkeeda ka dhaxaya xildhibaan axmed nuur yuusuf gruuche oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland
oo qayb ka mid ah wafdiyeenka kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka isagoo sidoo kale fariin u diray xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka Soomaaliland 2019 ka hadana markay dhamaatay waa tilooga buuq baaxayeen waaga saddexda jilaa ee maanta ugu waaweyn siyaasiinta Soomaaliland ee kala madaxweynaha gudoomiyaha musharaxa xisbiga wadani iyo gudoomiyaha xisbiga wadba isku dhacbay ahay waa mucaaradkiga soo jeeday madaxweyne Riyale Riyale aan dhacbooha maanta ummadu uma fadhido iyagoo garanaya xanuunka khilaaf leeyahay iyo sida wax loo xaliyo ummadu uma fadhido inay ku heshiin kari waayeen doorashada madaxweyne madaxweynayaashii hore ee wadanka soo marayna wax weyn kama qaban madaxweynayaasha soo socdaana wax mucjisa ka qaban maayaan sidaa darteed doorashadani gebigeeduba waa maaweelo siyaasiinta waaweyn lagu kala maaweelinayo inay maaweeladooda ka heshiin waayeen oo dadku maanta nafihii soo warwaro waxaan leeyahay idin kale idinma qalanto dadkana ma qabato annagu waxaan u nahay wakiilada ummadani soo dooratay waxaan ka warhaynaa xaaladooda waxaan ka warhaynaa duruufaha dadka haysta waxaan u nahay dad xoogagaala oo dadka noloshiisa dabtaag waxaan leenahay gudoomiyeyaasha iyo musharaxiinta saddexda xisbi haysu yimaadaan ha wada hadlaan arrimaha ka dhexeeyana meel haysa dhigan oo ummadda yaa ummaddu u dhibtoonin khilaafka iyaga ka dhexeeya 1979kii berigii laga soo baxay dagaalkii sokeeye ayaa allah u naxariistay abwaankii weynaa ee loola jiray yuusuf aadan xuseen allaale ayaa wuxuu dhigay ruwaad loola jiray reerkan daalidaja ruwaadda waxaa laga dhigay madaxtooyada habeenkii madaxweyne cigaal iyo madax riyaalo ku xigeena la dhaarinayay waxaanu anaguna maanta leelahay aqalka rogobaad sidaa haddana rogobaad sidaaya haddaan reer kuma degayn xaggan ku raacaya war siyaasiyiine haddii aan reerkani degaynin xaggee dadku idin raacaya war waxaanu idin leenahay reerkan daalidajiya oo dadka waxaa yaree u haystay nabadgelyada ah tartiyuu uga warwarini ha uga soo darina kol haddaan nabadgelyo caafimaad xaqiijin weydeen oo mid cunto xaqiijin weydeen oo mid shaqo xaqiijin weydeen oo mid deegaan xaqiijin weydeen dadku yuu lafihiisa maanta uga warwarin in wuxuu soo gaadhay khilaaf idinkeeda ka dhexeeya madaxweynuhu siduu maalintii dhaweed fadhigaa labada golo ka sheegay wuxuu sheegay inuu wadahadal ay ku dhammaan doonaan khilaafka doorashooyinka ka taagani waxaanu leenahay madaxweyne taag kaga dhabe saddexda labada gudoomiye iyo musharaxiinta xisbiyadana u yeedho ummaddu maanta uma dul qaadan karto saddexdii naale saaxiibka ah ee iskaranaya ee telefoonada kala haysta ee mid walba ka kala telefoonkiisa yaqaano khilaaf ka dhexeeya in dhibaato ka soo gadho dadku maanta abaar buu ku jiraa wasaarad buu ku jiraa dhaqaale xun buu ku jiraa warwar buu ku jiraa lafihiisii buu dhibay waxaanu idin leenahay ilaahay ka yaabo ummadda hadda wax kale aydaan u qaban karayn ha uga sii darina arrimihiinana wada hadal ku dhammaysta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaana halkaa ka tegin baanta halu hadalkayga waxaa sidna ku raali gelin maayo mucaaridna ku raali gelin maayo waxaan taaganahay halkii gaariga taagnaa 1982kii uu lahaa hawlaarta intaan ka hafuftay weliba hifiga gaadhay hagarlaawey geli buugga taariikhda aan halmaamin goorna waxaa loola doonaa berigii Soomaaliya waxaasi ka jireen yaa madaxweyne ka ahaa yaa mucaarid ka ahaa yaa baarlamaanka ahaa anigu haddaan maanta Soomaaliland baarlamaanka ahaa waxaan leeyahay saddexda xisbi arrimahooda ha ka heshiiyaan dadkan iyo warwariyo walbahaar gelinin abdiraxmaan ibraahim telefishinka soomaali kibo hargeysa